بسم الله عاد بان دي السلام يا ددك سوماليادو وقتي انت هيبا عافيمات بان دي فتشيني يا نبت جليو وحن دوني انا بالخير حضلو وحن داودي جروب حسبك كل ميال اللي راه دي سومالي لانش ماشا كا كم معمولة جروب لو درسدي دبدا ان اي وغسو اولوليان او اي هو غامس غبر ليدا هدو فاد مسعيد او ريبورت اخري يو كي ا و اليهين حسب غودان ليدا هدو ايا اشكتي ام بي يدا يو كي اي انت عوضي مال هور يا لي سو شيغي حولها اي كو جيران اي وخيالها فوجريغا اي سمين دونان هورن وارن كو شيغي وخيالها سو ودان اي كو ايدينيان إلا بور مدوبي ووضو الريبوردة دا أي كورو ليان إبين تكيشيه يان حسبيك ووضاني أنو ميان مدنا كتيرا مايا ميان سومالي لان أقوان ساني مايا لكن مركز تاوحا أي دادك بلا آذان كا إنا دعوه قرن قدو ما داما حقا إيا حقوق دا أي داد سوماليات أي يهين وديغان كان كيميا إن آن عدالة درخدا إيا دولميغا dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka Soomaaliland gudaheeda aaminsan ba ku hayo iyo deegaamada ay ku hayo xisbiga la yiraahdo kulmiye iyo dadka ka tirsan in aan beeniyo gabadha Faadumo Saciid reportka ay soo dhigtay ee ay akhriyayso ay leedahay waxa ashkateeyay kuwa aan anuu ka mid baanahay waxay leedahay either dadka jooga supporters ka UK markaan dadka UK baana laakiin supporters kama ahi wadani ma rahay waxay u qoreen MP-yada ay leeyihiin dawladda ka dacweynayaan ay leeyihiin MP-yada Soomaaliland taageero hal qabto bal si fiican u dhageysta hadba dadkow I don't know that kan wadaniga ku jira inaanay doodi aqoon inaanay yaani waxba la soconin inaanay informationada doonan karin laakiin qolada kulmiye dulmiga iyo beenta labadaba waa professional shahaadooyin PhD ee ku haystaan marka xalayahay dadka meesha degan waa ka naxaya maadaama aan ka naxayo inay been ka sheegaan ma hadan anigu haya report waxa soo dhigtay warqadey soo dhigtay ay leedahay waa kuwan documentiski ay sheegayso ee soo dhigtay anuguna kuwan baan haya wana soo bandhigaya black shan iyo toban nin iyo berigii riyaale dadka inoogu yara berigii riyaale waxa uu ololeyn jiray 15 MB waqtigii riyaale haystay Soomaaliland goormay ka tageen ina Tony Bemba uu dambeeyay Soomaaha except ninka ay lacagta siiyaan ee mar wasiirka Kaashaaniga noqday ee laga eeriyay Soomaasaq lagu qabtay mooyaan oo lacag badan ay siiyaan waxna keenin kari waayay House of Lords ku geeyay saddex qof soo haadiray markay arkeen ninka way garanayeen ayay uga dareereen ba House of Lords ka intu damacay maalin shir lagu lahaa inuu ka hadlo way ugu dareereen ba saddex qof ay fadhiyeen ninka mooyaan intii taageer jirtay Soomaaliland waxaa ku dhacay waqtigii kulmiye waxay ka caroodeen ay ka dareereen bal dadka u dhageysta waxay ka caroodeen ay ka dareereen markii dawladdi maamulkii siilaayo uu Soomaaliya la shiray uu wasiirkii arrimaha gudaha uu la shiray ee uu yiri dawladdi Ingiriiska oo ku yiri annaga Soomaaliyo wada hadlayna ee halaysu ka yadaayo waxay ogaadeen marka mashaariicda la soo dhiibayo waa ogtiyo inta warqadii la geeyay si fiican dadka u dhageysta waliba kuwa wadaniyo u dhageysta haddii aan istifaaci karin waa idan istifaaci karin bal dhageysta una reportkan u geeyay dadkiina u sheega markii ay ogaadeen ay saxeexay Siinaay oo saxeexay mashaariicda inuu magaca Soomaaliya ku qaato oo lagu qaybsado dawladda Muqdisho Puntland iyo Sunnawa Jamaac oo markaa joogtay gobolada dhexe iyo meesha la yiraahdo afar baa lagu qaybsanayay waxa afarta ka soo qayb galay waxa ahaayeen Somaliland Puntland gobolada dhexe iyo dawladda Soomaaliya afartaas ayaa ka soo qayb galay warqadii ay wala saxeexeen ee loo gudbiyay UN-ta mashaariicda inay Muqdisho soo marto magaca Soomaaliya ku qaataan maalintaasay ka dareereen waa qodob waxa soo raacday hore laba qodob bay u dirsadeen waqtigii loo diray
حتي وقتي نيكلا هف نيكي ريالي لورنشري وحي ريالي وحي يري اونس بوها ونيكاس اونس بوها ميل وحمري ووي لكن ما حصل افترانتي سيراي مركو يمي وكوي ودن بي كدريرين كوي كهرين وحي كسي دريرين بو سيقن ان مركي ايسو وايين وحي لو دري بحا لو دري وحا لو دري وقدر صديق ريو سومالي لان إنه أسوا عدين إنه حدود دي أي كغي ما دين حدود يغو قدب كأديك سنة 1963 شركة قاهرة أفريكا اللي يلي حدودها سيدي قميسو كغت تغي وحبال لغم بديلي كرو أيو أنت انترناشنال اللي لديغي أي واحد دونيين إن قدب كاللو عدين حدودها سيدي قميسو كغت تغي لما بديلي كرادا إنه أسوا عدين إنه حدود كغت تغي إنجريس ويسوا عين waxay raadeen hal qodob inay dowlad ahaayeen xornimo qaadatay dowlad ahaayeen u soo noo socdaya oo warqadahan idin hayaan idinkaani halkaan referansiyada ka helay ay ka soo heleen wasaaradda arrimaha dibadda arkiifyadeeda oo lagu soo wareejiyay xafiiska Cardiff iyo halka la dhin colonia secretaryga warqadihii ay arkiifyada lagu wareejiyay arrimaha dibadda markii colonial ku dhamaaday ayay ka soo heleen referansiyadii maxay raadeen markaa waxay raadeen waxaanu idin ka tagnay idinka Soomaaliya la socda calankii dawladdu ku meel gaarka hayd sita anaga xornimada waxa naga qaateen Soomaali weyn baa naga qaateen 2 July 26 ba idin ma hayno waa halka aan ka raad raacay ka ogaaday waxaan idin hayna 2 July waa secretary colonial secretarygi aan baa looran jiray ayaan filayaa ayaa warqadiisa ay soo heleen ay leeyihiin 2 July baa xurriyadeeda siinay governor kayagi Douglas Hallna wuxuu soo baxay ba amarka lagu siiyay 2 July dokumentiski odon ma soo qaaday markaa goor ma fashilantay markii siilayeen magaca Soomaaliyeed baan wax ku qaaday ee mashaariic siistay daahriyal ugu diiday uu diiday wax magaca Soomaaliyeed ku qoray markii siilayay xukuumadiisi oo kulmiye la yiraahdo oo golaatay inay dhaqaalaha ku qaataan magaca Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax la qaybsadaan markaas ay ka hareen NBA-da ay maanta groupkan Faadumo Saciid iyo hoggaaminayaan loo diray arrimaha dibadda inay uga soo ololeeyaan maalintaas ay ka dhaqaaqeen dadka ay sheegayaan ee ay leedahay waxay dacweeyeen wax weyn waa dadkii aan qolada la yiraahdo RRU-da ee dadka laysay carruurta laysay 19ka u toogatay 105 ta toogatay ee dhaawacday ee carruurihii hore laysay ee burca ku laysay kuwaasoo Ingiriisku lacagtooda bixiyo ayay ku qarinayaan group kale oo la dacweeyay oo ingiriiska leeyahay maxaa haatay groupkan hal la joojiyo dadkii bay leedahay RRU da ingiriis soo idinka masruufa look at this bentay samaynaya look at this sida ay maxaa haatay dadkan wadani xisbigan wadani sida ay cadaalad darrada iyo dulmiga qolada kulmiye ugu sameeyso sida yacni informationada beerta uga gudbiyaan sida u yiraahdaan waa Soomaali weyn sida u yiraahdaan iyagoo iyagu Soomaali weyn macnaheedu Soomaali weyn waa maxay maalintaas ay ka dareereen ingiriis iyo Europeanka European Unionku markii uu kulmiye yiri waxaan wax la qaadanaynaa dawladda Soomaaliya mashaariicda magacoodan ku qaadanaynaa ee ay bedeleen riyaale systemkiisi ahaa magaca Soomaaliyeed wuxuu ku yaalama qaadanay maalintaas laga wada dareereeyba maxay markaa ka doorteen wixii Soomaaliyeen aqoonsigeedii inaan Soomaaliya shaqo ku lahayn iyagu waxay ka doorteen inay lacag ku qaataan mashaariic beena ku qaataan Soomaaliyeena u saxiixda dekeda maxay tahay DB washa oo ay maxay tahay lacag yar ka qaataan ilaa imkana akoonku waa Imaaraadka furay يا بابي يا مكا سيستم كي سومالي لان اي دونا سي يوحي على هان مقوني وقصد كي إيجا بابي إيجا غان وغا تشهدين اي سوماليا كون نقضان لكن كيليا اي حال كان احايد ان اي وحكو هلان داد كان اكا قرصدان صحيح دي بي وول حاس الشيخ با صحيح إلا ما انتنا ويكا قرنين وحي بار لما انكا كو شهدان اي قورتي دا لو مسو قد بين إلا تبدي ما اوغا ورقدي رو سومالي ها قضب اي سومالي كو قريه هاي او وسير كي مركا مالية دا oo soo qorqoray ayaa la geeyay baarlamaanka waa tii la isku dilay la isku feerfeeray illa yani khiyaamooyinka halkii dadkani ka gaareen iyo dulmiga iyo beenta wax la yiraahdo kulmiye waxa ka gaareen darajo aad u sareysa laakiin waxa igaga daran dadkana ee dulmiga ku hayaan ee aan dareemi kareynba ee ka doodi kareynba ee yani fashilin kareyn ee sheegi kareynin dulmiga ay dadkan ka galeen ee ay ku qaraabsi tageen waxaa haydinay dadka oo sheeganaya dadka xasan sheekh baad dadka saxaxay dib bi wol mashaariic maanu ka qaadana mashaariic meelay martawar looma hayo intii mashruuci la siiyay togdheer sool iyo sanaag
intii la siiyay awdal intiiba wax liqay kulmiya iyo gabiilay ay galiyeen xaafadahooda mooyaane inta kalaba kulmiya cunay maanta hadii la xisaabiyo muqdisho markaan tagay documentskiina siiyay baan kuuli intii mashaariic ee loo gudbiyay madaxaasa timaha iska guraysaan waanu soo gudbinayaa wax ka qabanaya xisbiya mucaarid ma jiraan oo tamar leh iyo dad tamar leh oo hadli kara oo wax ka qaban kara dulmigan kuwa kulmiye sheeganaya ma jiraanba kumanaan haddii dilaan cid wax ka qabanaysa ma jirto raggaad arkayseen ee gooj cadde aad ogeedeen waxay sameeyeen ayaa weliba jaankii haysta la sii dalacsiiyeba ninkii waxaad ogtay sameeyey ee sool 8 bilood garaacayay ee waxay ciidan haysteen la ogaaday 23,000 caagadlayaal inay ahaayeen ay ku qaadanayeen lacagta cashuurta masaakiinta ay ka goosaan 4,000 baa la helay gebigoodba ciidanba waxay haysteen 5,000 oo kun ay hargeysihii gebiyla joogto 5,000 baa laga helay ciidankiiba 5,720,000 lacagtay ku qaadanayeen wax weydiinaya oo mucaarad sheeganaya xisbiya ma jiraanba ma jiraan wax odhan karaya war ciidanka mushaarka ku qaadanayseen aaway iyo cashuurta caagadlayaal iyaga qaybsan jiray 2,000,000 jarankii milyaneer kenedy guri uu ka iibsaday halkan uk meel la yidhaahdo haro on the hill oo ugu qaalisan uk meelaha yani the most millionaires ee guriga ka dhistaan ayuu guriga ka iibsaday waa jaranka yara haystaa yani wax xisaabi karaya ma jiraan wax iyaga dembi kusoo ogay kuwii dembigaa ka galay ee dilka iyo dhaca iyo beenta iyo musuqmaasaqa iyo qabyaaladda ku sameeyey ayaa weliba daalac waxay u raacayaanba kuwa masaakiinta la yidhaahdo wadani wax u doodi karaya wadanina ma aragno wax yacni soo dhiil garanayo riboordada soo gudbinaya intaa anigu aan soo helay oo kale soo gudbinaya ma laha waxyaalihii dhacay ee uk ay nimanka kaga tagtay waxay dacwadda ay gabadhaasi gruubkaasi hayaan loo dirsaday kulmiye ee ay sheegaysay ay leedahay waxa weeyaan dad baa ishkateeyey mbiyadii nala shaqeynayay hal nin oo la shaqeynayay ma jirin ninkay lacagta siiyeen dhowrka 100 ee kun ay siiyeen wasiirka gaashaandhigga ahaa ee aa wada garanaysaan magaciisa iminkana iskaba tegay markuu lacagtii markuu waxba guwaayey ee meel la u fulin waayey waxba ee lala yaabay uu iskaga tegay intaas oo lacaga ayuu ka qaatay millions markii walba 300 oo kun bay siinayeen uu kelmad u yidhaahdo uu iska tegay nin maraykana bay haddana u yeedhay isaguna intii ka qaatay uu iskaga tegay bal yaa qaabilsanaa ee ay keeneen siday uga dhaqaaqeen kulmiye markuu lacagta ka doortay qadiyadihii ay sheegay inay gooni goosadkoodii uu ka doortay dhaqaale iyo mashaariic ayay ka dhaqaaqeen kuwan wadani la yidhahda wax soo qori kara male wax ka hadli kara male wax ku dhacle male marka qoladan gurubkan kulmiyo inaka wada dhiil garaynayna waxa laaliya dadkan waxaa ku samayseen iyo munaafaqada iyo tuugada kenya kula shirteen imise goorba dowladda kenya kula shirteen soomaaliya muuse bixi imise goorbuu dirsaday faamiligiisa kenya ninka arrimaha dibadda ee cabdilaahi cumar la odhan jiray cabdilaahi cumar ee iminka wadani yiri waan soo galay wadani waan soo galay nairobi isagii inanka ila siilaaya qaba imise goorbay dowladda soomaaliya kula shireen dhiil inay qaataan dhiil confederaal wadani deydono wadani deydono ma soo gudbin karaan ma baari karaan ma tegi karaan nairobida intaa jirta ma soo ogan xabar ma tegi karaan cid uma dirsan karaan iyagaaba lagu eedeynayaa iyagoo kaba baqanaya soomaaliba inay soo hadal qaadaan kuwan wadani la yidhaa ayaa iyagii soomaaliya la dhiilgareynayay mashaariicda iyo lacagta iyo ka qaadanayay ee la shirayay habeen iyo maalin ayaa iyagii ku acquise gareynayaanba xitaa iskama difaaci karayaan because waxay kala ridanayaan dadka iminkana maxay soo gurayaan buur madoba xamar ka yimi muxuu soo arkay goormaa buur madow la diro heshiiska lala galay maxaa loo diray in xamar horta kuwa la yidhaaho wadani kuwa taageerayaashooda ahaa in laga bedelo meesha oo maxaa ta ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo inuu u ololeeyo inuu qolooyinkan xamar beel walba la shiro buur madowi oo iyo horta gacanta usoo geliyo kuwan meesha dhuunta wax og ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kuwaas iyagu qaataan kuwa kulmiye ay qaataan taageersanay ama deegaamadooda ay qaataan buu tegay meesha markii uu taag u waayey waayo qoladan deegaamada wadani yacni qabiil ahaan kuwa G-36 la yidhaahda xamar baawer bay ku leeyihiin
بيكوس مدرير بيجو من نمد الدنيا السياسيين تودي أرنب بحال كاتكتي أو علم لهاي أو جرامي أو ماشين أو ترين تري بري خارق كونتنيه دي أو وحول بوجا إن أنا لقائي كرينين إن أنا علن أي نان قانة قادم وقوي إن أنا حرني ما قادم إن أنا وحبا قادم إن أنا ولي ever never لاقون صاري إن أنا دت كمي با أي علي هني أجي هين إن أنا دت وحودا يلام كرابي ولا بقى يطبعن كسياسي الدجاج كشيت تدسكس لينا كسوي كده بقى في حمر قبته سأل سومالي ودتشيان وين وحبا وجاي لكن هالكلام حق صحري ورميزن هولميزن حمحاريزن أروبيزن بوزيزن بوزيزن أنتن يدن كل هينا مالدونا مالدون يدعدون قبيلة دقي حمان تقي عقوبة دقي الظلم كدرجي كو قد يردقن أوله استيل ولي كوي الظلمنا إلا توق توقن إيي إواح والبلغة حدي إيدن كوكومتشران محايت واحلا يدهدو واحلا لي وحي لأورنجري محايتو لغو كانو ورقادها غناع السيقا اللي سنة ماذا كان عسى قدام ولا قديم مشاريع الشقق ماله ويجودوميين استيل كوال الجودومي بهذن الإيرانية وكو كل مية الإيرانية واستيل الدب هذا كتيران كو يجعل الإيران لها إلا الدب جل لها الجو قين لها إحمان تود الرصاص لها أيه ولي كو الإيرانية يعني واحد تعرف النمو أنت عليك يعني أنا واحد اللي بيا وحوي يجود دول معد والبكج علي haddana inay cid kale ku sheegaan dulmi cid kale ku sheegaan kulmiye wa mucjiso way dalooshade yani waxa arkeen cidaan iska celi kareynin la hadli kareynin la doodi kareynin waxba oran kareynin wax soo baari kareynin dukumeent isku di kareynin hay'adaha international ka u gudbi kareynin musuqmaasuq international ya dilka iyo criminalka ay sameynaya le michran ودان عفسين لغو ردو فرع لغو ردي ولدان سبورت رسك ودان ودان إيا أما معارض كاهي إيوغو أركي مقدشي للدي الكريان والعقي وحوال بك قادنا يان أو إيرا سلام قال وحبر الشد وغسوا قادل عدت مشاريع دورنا إيا ويكو قادتان هبين إيا مالين لها الله يان فرماتشو فرماتشو موسى بيحي بشي بل بقرب لسو هذي شري نو صوفة سع مشاريع دا مشاريع دي اللي حساب إلين كيانا جمال يركي وسير كاها أرسنك أي حساب علنتي سوء علي مركو وقادين لعنوي الور كان حساب علك أدون كبر نقدونية تيدي برسين بقادين سسومالي وحلا سكانا ويوه محبضة أو وكوي سوالي بوبوب الله يبرمات أو هذا نال عنكر محل وجه استي والحساب علنتي كي مشاريع ده عم شنط قبل دي كل يمنك كانا قبيلة يلا أنت سجليين إنجر أنت كانوا يحمنك توبي كي بنشرد دووي كي وحول بار وحبر شدي دبده لو دري حال ديجان بلا دري يعني وحي أرنا مركز استفرش المان أي خيخ سكو قريان حسا شيخة هوية ونقا قبتها دارود عدو قيقي ودارود هدين إيريليس سي حامر لوغا قدودو قولا دا مقدشنا مركز انتاكوين عنا بريقي وان الله يسياد بل دارود دان الله عدو وفقشتا إذن كي عنا قبت دارود بل إحال كاسي كهلان مركز لين كهلان لغو دايو أو لوغو دودو مقدشو كوان مقدشنا إيقونا وحلالي وحي كالوغين غيري دي نمي قموغا بريبين حتى بعد عايز كوه هينو بريبين أريريسم سكوه هينو بريبين هذا يجي كوي ده هذا يم يقدر دوي بوي قنا عدو كقوات ده كوه مغشش شوكة هذا نساسة ودلسيان ماله بل كارب وكشلان ماري إيرب وكشلان ماري درب وكشلان ماري شبه هذه هي ماري فقشتي أو دارو الله يرحمه فقشته أي عدو جين نوادا أو هل عدو بين نوادا لين يبقى كارب وكشلان كوه سنا وسكا صبورا مغدش هيك صبورا that's why wax kasto ay sameeyaan wax kasto ay sameeyaan iyagoo dulmi sameeynaya aan waxba loo diideen ka cal roonade imikay baraarugay imikay baraarugay wani mana may wada baraarugay sidii wali maxay tahay waa haystaan nin fiqi la yiraahdo iyo xasa sheekhiyana in yar indhaha kala qaaday wala xasa shaan daba waxa kala hay oo steel meela kale jibuuti iyo waxa tiraahdo uu ku hageyso laakiin nin fiqi la yiraahdo iyo dhalinyarada yar yar baa ogaatay imika wax marka waxa leeyahay warkoo wadan la yiraahdo وتن اللي راهو سدن السماها ويبوبي دونا شن نوع بيبوبي دونا وودع دونا اسمنا دقاتنا يا بلابيبا ما هيستانبا بلابيبا نمان كانوا هيستان A E B E C E D هدي تاس اسور تقول ود تاس تا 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 سهست كونا بلابيجو دي بل هلا اجادو ما تشرو أروح أقول بلابيجين حبت كلكت إنا ديجان ندي نقب سطان ودوين كنا قب سطان نكيد وكوي ما دنا أتشقل يسقب سطان dabay tanaba koori iyo way ka baqaan in leeyahay Soomaalida la xiriira federaalkii niqaad waxa way ka baqaan
الله حصر ولا نجدة كوي بان عركي كوي دامت كوي دن عركي أخبر غنزة الله حصر ولا نجدة والله يا نجدة تكون وجرد بان كوي يا يدكر ذي ما تيجان بالله هذا نبا إنا يدكر ذي قال هذا بارك أبو رعي ما نكر خيامين نكل كحين ور نبا إنا كلا كحسن لحدا سندود هرتيد بيد لكتين شروع لكتين يبقى هالكي لكتين وحيس كل يعني يوم وحي يريك كلا بطسلين بالآخر كيدون بداوال هالكي وبيا شبطو نبا إنا يدي كوردان سكة ستوعة يقلا كوهر جيسة إما كون باو حياليه لقا قاضيهم لو سوء علني يوم حس بيجي لقا قاعتي وحيالي مشاريع ديارة لقا قاعتي با لو سوء علني هالكي بيكس عاني سوى لحدا يسديد سندود أي مش أي كوميونيتي كودة تران هشيس كودة تران ليرا هجي يعني يزمك كنتون يسديد دي بسمية مركي وور يستن كنتون يلحدي أي كودة هذا المير شيخ مدر ليرا هو كنتون يسديد دينا قضا بادي كلا قرتين شان قضا بادي كلا قرتين أجينيس واح كوا ليرا هذا كر حدسة still they don't know كون معارض كاهي أما ديغان كتير دي سكس ليرا حتى إيبا تاريخ أهان ديب ومقرنا يان ما بيجي يان با what happened هاري جاي ليا بعد حسنو حيولا ضد كان ودي رئيس ضد كي ما نايد كنت ري كونتن اي سي دي دي بيجو ان قارين اني عدو ان كواد وقرح سعد وقود كواد يا بها ما انا قاعد كنت ري مركي دي دي سراكيشن لسيد الحسين هو غير و جي تي 6 بي بدي بقول كل سي ديت ما حتى حق كونفري ديدني سراكيش الا سيد العسيه اذا ما بالتريجا ويكون في البوليس كل يوم هيدوس وسك قاتن حدق احمل التريجا مركي ديريين و ماركا وان غور ما 1959 و 6 ابريل شركي يقول دمبي مركي لي يهين كوفري حق قاتو بيكوس وابير واحد ورا لخ قبل كدغنو نيمك لخ دو دي دغ ما دوري كنت كبي لخ قبل كدغتين بيكوس بقول له با افر دكت شدكت واحد ما بيل بانو كورنا انو قبل لوغا دغنا انو دغ ما دغ ما دغني با غوف بيد هذا إنت كرونا مو يسكر راعين لوك حلا ودو ده ما راح ده ودك أناي وحلا إذا هذا بارلمان كان كل سنة بارلمان كيسد حيسد ده كائن تيل هاين شيء تيل سيكس من كران سر يا كران يا إنت كرونا مركل سكو يو بقول كي كنت مبيل هاي بكون شن دك ميك سو بحية وحنا هو بيل ما بيل بان بارلمان كو كرنا ورني ما كي بيل يكون فرصة عشان بيليين الصدق قرب يقول الله بالله بيان وإنه قرنا إن كدي كنا سعاشن كرنا سنة باق أوف بيل هذا هو بيل ما بيل بان كرنا because inta digmeel laga soo baxay inba intina ku soo baxaysa in leeg marka dabal bay garxayska uu noqol hayd because digmooy ka soo baxaya awdal mooy inta kala way ka soo baxayeen shanti digmeel kale sool nimba uu soo baxay saad yoon saa wa halka digana qolada ee meesha la dhabash ka soo baxay leeg maray samay yuhan dulmi gaan dhacay dulmi xeer man nabci jeegantu xeer maaha jeegantu xeer maaha iyaga xeer iska dhiga لكن هو سيستم لغو هرشيين داد كو هرشيين ويهيه بركة قاد قبيل بيو قادان حدان نوسى سواق قادو ويه قبيل جيغان حدان سواق قادو ايه قبيل وكا عيادون جيبا شد انو قبيل يو حاو مجهدو سيستم اي سمايستين وقود بوضا قرتين ويهيه and still they do know what's going on خوالا ينا هلو معارض شي تاني سيكس they do know تاريخ هان باني اوغين وي داوانا يانو لليين محاي نقول ليهين محاي نقول عليهين محاي نولو ولا تغالما يان محاي مرور برنولا يان محاي وحور برنو قودو محيطة بيه هرقيسة وديدين بيه سياد برحيطة وديدين اي بوية دكا قيم يان وبيه لوضرها اي كوميان مشاريع دي بيه اي كوميان وحور با وران اندكا قبطة ما نور قور كويلي نور وران اندكا قبطة الله ولا اسكك يا دانك يا كفون وحن وانو قايبين الناس ها ماذا قايد كرا لحد ان يسغال سنودود بي هشي سكوتشرا ماذا قايبين كرا مركي وح كلا بطسانان اي عاديق ينا انو كمبار راعينا والله مرنا وحي سوقها انتبان باري بقاها باري كرو ها والله قولا ما نلوك له شينا كمبار لبدو سكوها انتبان مركي كلا بطسانان مركي اركان مكاسنا all right waxaan daawaday qolada galbeedka oo leh baqdinta qoladan bay maxay tahay nagula heshiisiin kuwana sidoo kale marka wax leeyahay farmasiid reportkaas wadan oo raadsada waxa ku dhacay ee ingiriisku uga isxaafay uga noqday nimanka leeyahay kulmiye systemkooda waxa uu ingiriiska iyo NBA-da dhamm uga tageen sababteeda raadsada arwintaas uun baan idinku yiri raadsada dad waxbaara doobta dad ku dhac leh oo hadli kara و ما هي تب سيد برجع واحد اللي كره دور توسع مايستا حد إذا حد اللي كره إنه غير أو ما هي تي أفكار ده واحد لو كرسوني له كرسوني له خلاص أنا ما أمس أنا واحد سمع لا أنت شيء الثاني حس
That's why aan idii leexayoon xaq darada iyo dulmigiina uun baad diidanahay la idinku sameynayo laakiin waxaan wax la aamina maaha meel lagu heshiisiina maaha war ma reer yar baa yaa imika maxaad u tartamaysaan yaad u tartamaysaan bal imika yaad u tartamaysaan imika so beesha yare maaha isagasan rooba qoolka ku yar haysanaysaan biyaha maxaa u tartamaysaan dowlad aqoonsi ma jiro system ma jiro ma maamul goboleed baa u tartamaysaan haddii aan ku dhac lahayn oo marka meesha qabsatan maamul goboleed geeyeenin ila iyagu 2015kii sanadooda ugu dambeeyay 16kii sanadooda ugu dambeeyay muqdisho la qaadanayeen magacii Soomaalida ku qaadanay mashruucda ma samayn kartaan ma yaa waa baqanaysan why because doorashada never in idinku ridaan because doorashada doonayna idinku war never in idinku ridaan nimanka lixdankii ka doortay taas ka doortay cadaawada aawadeed ee dawladda siyaad bare ogeydeen waxay sameeyeen ee jabhadii waxa ogtay in ku sameeyeen ee 33 sanad ka dambeeyay ogtay waxa lagu sameeyay ayaa still weli leedahay walaal xasan oo isgaayn daan dooran doonaana walaal iyaga culuubda naba inay culuuban waxa wixii bay kala badsadeen oo qoodkii bay kala baxsan muuso iimaan la inba meesh soo galay naba hadday fariisanayaan shir fariisanayaan wixii bay ku heshiinayaan dhag waxaad uga baahantay ba way aad uga baqanaysaa xaqaaga iyo xuquuqdiina aad uga baqanaysaa wadaniyo shid degmaad degantii waxaad garan kari weyd kuwan intaad hoos jiifto ee xitaa imika way ka baqayaan xasan waxa weeye nin xasan la yidhaaho reerkiina hadda wadaniba kuma jiro soomaaliland ma aaminsanay anigu ayaa wax kuna ayaa hadlay hadduu hadlo idinku ridmayna doorashada way waajibayaanba inaan yaray hadday hadasho xitaa yacni dullinimada labaad ee la sii saaray war maxaad uga baahantay dulliyo dilligu keenay shan degmaad degantay xaafadaha aynu kala leenahay xidha xaafadaada ninkii kugu yimaada soo ma calaamadii dee calaamadii shalay baan ka hadlaan idinku yidhi war ummadda soomaalidu bay aaminsan war iyagoo soomaaliya wax la qaata ayay idinkii idinku leeyihin waa soomaali weyn you crazy report xitaa ma dooran kartaan muqdisho ma dooran way wada ogyihiin waxay ka sameeyaan muqdisho waxay ka qaataan xitaa iban muqdisho ma ka keeni kari waa baqanaysaa samaha haddaa ka baqanaysaan aniga iyo dhiibta dulliyo hadda baqanaysaan ama aydan caqligaas aydan laydinka ee dulli laydinka dhigo hamba laydinka dhigo yacni war aniga darsada waa ka cadhooda walahi dhiigaygu kaca aniga waxaan ba aaminsanayn ayaa haddana dulmiga dadka lagu sameynayo maadaama anigu iska dad badan iskaga doodo soomaali oo dhan cadaalad darrada aan necebahay anigu qabiilooyinka iyo waxaas waxaa aniga igala weyn waxa ilaahay sheegay in diinteenu sheegtay aniga waxaan igala weyn kuwana dulmiga sameynaya baan ka hadlaa cid kasta soomaaliyeed dulmi lagu sameynayo reer baydha baan ka hadlaa haddii dulmi lagu sameynayo yacni cid kastaba soomaali dulmiga diida qabiil hase boodhina system qabiil weeye waa qabiilooyin imika snm baa meesha iska snmtii baa sii kala tugto jeegaan wax la yidhahda baa sii qabsatay markaasa imika heega qolo la yidhahdana kasii hoos baxday oo kasii badsatay kuwii kale marka waxa weeye dadka soomaaliyeedu senis idinma sameynaysa aakhire iyo ifka meelle idinma anfacayso qabiil wax la yidhahdo iyo system qabiilaysan laakiin kuwan wadaniga la yidhaha ama G36 waxaan ogyahay cadaawadada research expert baan ku noqday siday u necab yihiin kuwani siday iyana isaga hoos joogaan ee qof neb yacni waa qof abeeso guri la hurda oo le hay chiqin abeesay walaal hay chiqin markaad gaajooto yacni simbal ayay ka dhigan yihiin dad kale walaal iidaa markaad tiraho war dadkan ma wada noolaan kartaan waxba ma wada yeelan kartaan 64 sannadood baa ku waayay arki weydeen waxba ma wada yeelan iyagoo snm la joogo duurka la jooga ayay u qabyaaladeeyeen oo qaarkood dabada ka toogteen saraakiishoodii dabada ka toogteen ina koosaariya yaa dilay isweydiiya imise sarkaal iyagu ismooga xagga dambe laga toogtay oo loo diray ragoo la yidhi markuu dagaalku bilaamay xagga dambe ka toogay you don't know marka sidaa loo soo galay bay dagaal ku qaadeen inay ka baxa dalka G36 ka baxa dalka meel hidin meesha ood weyne u bixiyaan ka taga anaan dalka qaata idinna dhaafa xuduudka laakiin war dadkan bilaadhiga aan la hadlayo uun yacni ee aan leahay war xaq daraha samaynina laakiin dulmigan iska dul qaada cadow baa meesha idinla jooga isku reer maanuno isaaqiisa maraakaa qabiilku taasuu keenaa iyadoo dulmi iyo cadaalada caruurtaad madax laga wada toogtooganayo oo dulmi lagu samaynayo ayuu berita ku odhanaya baleeg cadowga kii caruurtaada toogtay ee aan nololba kuu ogolayn ee waxbaba kuu ogolayn abeesadii kula huruday ayaa kuu tilmaamaysa cid kale
inta arurta adii chaqado ay layso ayuu raas aaniga ma anigu u yar kaagu waan jiray laakiin qaad kale oo doonay ku aqbali doonta inay chaqaan ayaa halkan taagan oo harti iyo way samroonyo markaas iskoray waa run wallahi waxa weeyaan daaro waxa weeyaan hartiba cadawgayaga abu iskoornaya hartiba cadawgayaga waa runta ki arurtiisa chaqay abay sadii chaqdina way aqta iyigii baa tilmaamayba oranay wallahi cadawgeen wax weyn inuu waxan nahay saaq magaraasa cadawgeen waa daaro adduu ku yaan waxba ku sameeyniba 1994 markii istilee 95 waxa ku caawiyeyba ku hartige yaani aqliga sad dadkan lagaasi I don't know what's going on waxa xasee dadkan haday maanta badeeri karayaan haday badeeri karayaan waxan aaminsanay qofka Soomaaliyeed ee cid kasto Soomaaliyeed uga soo qaadi kara waxa u baahayn shaalay markay ay buurta fuuleen ninkii afarta nin ula hadlay buu xoodle ee rasaastii ka soo siiyay waxoogayga aan sheegaynin ee hoggaamiyay ee rasiiyay wayda ku soo maqayeen ee hoggaaminayay waa aniga way ka marmi waay sool baan ula hadlayay oo yiri markaanu kala dajino war cad noola kaalaya ballaqaad baan ka waayay waxaan ogaaday in la leeyahayba iyagii dhulkooda oo dhan ba hartiba wax xoreeyayba way hal askari ma joogin ilaa meesha cadaad la leedhay ilaa Hargeysa xaafadooda hal askari ma joogin waa wallaahi bergii dhoweyto waxaan ku jiray 2.8 million ayaa bishii ka soo baxaysa sanadkii ugu yaraan 35 million airbotka 35 million kaliya ka soo baxa airbotka Hargeysa iyo kale arruurtiina oo dhan ayaa shaqaalayn kartaan oo mashaariic ka samaysan kartaan iyo biyo xireeno waa adu hoos fadhidaan waar saddex sanadood cadawgiina hoos fadhidaan reer sool ballan bay qaadeen 112 gaari ay kala xareen wax laaliya askari u haystay muuse biixi maalintii dagaalka laga soo wareeshanay laatiga mudhimo haysanin dhulkooda oo dhan hal askari ma joogin haddana way isu dhiibeen muuse isu dhiibeen sam ina cigaal 1997 sam iyagoo dhulkooda u xor yahay annagoo urur dhalinyaro sameynay ayaa ku nidhi soomaaliya mashaariicdeedaan qaadanna cabdiraxmaan fuur taladiisa raacno alla ma walaal naga daayay ina cigaal bay u galeen ba damn it kulli iyaga choice kale laakiin aanu cadaalad darada lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed ba ka hadlaya kuwa dulmiga sameynaya kulmiye la yiraahdo hadii aan iska celi karaynin oo aydan hadli karaynin oo iyagii dulmiga galay waliba idinkii dhaatsanayaan I'm so sorry waxaan idin ma qaban karo waayo aniga bay haystan cadawba G36 anaa cadawba haystaan shalay buurti yareena gasheen rasaas may haysanin intii yare aan uga soo qaaday buu hoodle intaan la hadlay baan iyakeena diray haddii ay sii dhaafi lahaydna oo ay badeedi lahaayeen oo wixii aanu ku heshiinay in burco waxaan ku soo register garay wax laali wax meherada ilaa ceeri gaabo 2.8 million marka airportka laga reebay iyo qaadka cashuurtiisa ugu yaraan bishii 6 million bay heli lahaayeen war isku total gareeyay waxaan ku cashuurta haaf ka qaada bishii waxa in soo galaysa ugu yaraan 6 million bay soo galaysa sanadkiina 250 million bay soo galay ma kuuri bishii na yar oo kaliya inta cashuur la idinka qaado ee ina ma yar qaataan ee ku masruufaan reerooda damn why alla ma naga da niyo anu wacadow maanu leenay daaro leenahno anagu isaaq maanu nahayo anagu waxaa dulligaasaan iska ag joogaynaa bullshit bullshit laakiin kulli waan ka hadlayaa dulmiga idin haysta iyo duqnimada idin haysta waan ka hadlayaa waayo looma dulqaado karayo dad soomaaliyeed oo dad soomaaliyeed ay dulmi ku sameynayo oo iyagina qaayibeen dulmiga oo kulli walaal ii daay look balag nebi muuse ninkii calayhi salaam ninkii yahuudiga hayl rafraa ee la dhigadeenayay wuxuu qaatay rekoordka nacasnimada ayuu qaatay miyaan idin raahdaa rekoordka nacasnimada haystataa saddex sanadood yeah waqalatay rekoordkaas waqalatay duqnimada wuhili ee muuse ku yiri nebi muuse calayhi salaam ku yiri waa kaa kaa kii ninka dilay waa kaa ninkii isaga dilaya rartay buu dilay waa ogtii waa taqaana qur-aanka suuradda waa taqaana sabatin markaan idin kala hadlaan ku idinku raa war dhiliga ida haysta ayaaba anigii soo raadsanayaaba adigu wallahi waxtay soomaaliweyn adigu daaroon baan la socota adigu daaroon baan u insaan adigu niyo walaal anagu insaan qabaanu nahay hodhodho ya xayawaanin war dad bil aadana noqda wax loo hiilin kara ma tiri kuwa nebi muuse dadka soomaalida waa salaamaya laakiin waxaan leeyahay group kaas faadma siciid ay wadato ee ka ololeynaya beenta ka sheegaya UK
simbal asa wala soo qaban kara wala soo qaban kara waxa aad sheegaysaan cida ashkadeysay ee halkan ka ashkadeysay ma aha wadani waa dadki dadkooda la laayay RRU la isay RRU dana ingiriis baa lacagta la bixiyay kuwa way kuwa la ashkadeeyay tuug tuug dhashay ya kulmiye munaafiqiin ilaahay ka go'dibaateen munaafiqiin wax iska tiin celiyaba weydeen waxaan ku wadani xisbiga xogayaha guudiga dhiga ما أمزني لكن الشرع يلزم هل أنت وحن هل كان يقلقا أن إذين هيليو بس أدرنا إذا كتغو أنا شرافتو دالله بحيي أنا وحل حبينوه دا مقدشة وحي قلين وحل علي وحي دلمي قلين إيه دبت إيه قدا كان قلين وحي دالك حراشين دال إيه دد وحي حراشين عقوبوين كأي قلين قبيارة دا أي قلين بوك أي قلين دالك أي حراشين صحيحية دا توقدا لعقها بانجيه دا أبدير إيه لوردقو وحن هردن أنا أمد أصوهر دقايا إذا كان عيداً دي سمينية بقدين با كورنائي لده نمان كان قاحو بقدين مويان والله بان دورشك وقاقه ليني نبا إنا دورشك كهشان بقدين بي وحكولي ولي بل كواني كواني ولا بك وفليال وفليال ولا ألبا آد فليالة كان أريما قده هي موسى آد بي فليال ويهين ولي قد دقال ميقلي شان يلا باتن عشك بعد بي لاندي مركي برعاي الله صوكلي أي يمادين وحكو عنين بحشي وإذا واحد نصنعنا إذا كفري سني ما شفته حبض وحان هيدا والله هيدا كقاعدين دورشوا إنا كقاعدين عد يعني والله هو إنه غرنا يعني ويجا إنه غرنا يا إنت يا ردي إنك ساري يا سما غالي يا ردي هسه كل ما بيل بيدين صدري يعني بكسر أنا إنه واحد ترى وانا دخل عصني ما هيدا كل عيما أنت يا خرج لما أنت كبو يدين أول لين يروح خرج كي بيدك قاعدين يين مركز لما أنت ما عدا عي لما أنا الكود يكون نقدين إلا بور مدوبي إلا إمي كذا يعني توسي يعني I don't know ما قرنا يو What's going on? I'm going to get the fuck out of here. What happened? I'm going to get my ear. I'm going to get my ear. I'm going to get the good. Yes. I'm going to get the ear. Fuliation called me. It's too bad. It's not bad. And I'm going to get the ear. I'm going to get the ear. Ear. It was so rich here. Why? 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 كورنيل لدن قاح بقدين بي واخ كولين واخ كلا واخ بكم لها ويدين بوبيان شان اي 20 نوع بي يدين بوبيان اسكمنه علين كرتان كون بوغلال اورم كومنان اورما بي كوني كومنان نوع بي تيتوس اينين بوبيان وحنا ما كقبان كرتان بلان بينا ما هيستا سوما حنا ارك ايغو اودل كدبريديا غير اودل محاد كوالسان بلان بيغي ناوي كورنيل لا ليرا نيمكن نبا نبا اين الدورشك قاطان ما هيدين بربر يالا ديار متين علابتين ديار متي غير اودل ما خلا بلانتين بلان بيغينا مو شيخ غير اودل ما ترى مركا لينا بوبا ما حين ييلينا ما ترى غير اودل كنت هذا ما هو شيخ تو حي ييلسان وي ايدين بوبا يانو وين اوغي بلان اي غود بلان بي غود سي غود دي دود والله افرتبا وين اوغي افرتبا ما بعدينو عيد مو دكستين ابن مرحتو يدودا وما اوغاتين بلان كود مو اوغاتين نو ما اوغي ودانس سبب طول منا نعيا بوم بوم يعني دانسين ونكنا سبب مدنا هدب كي يدك شري نموجين دت كان يدين إيمانا يا إيجانيزم كيه وحلا يدك صوت دنا بتقانن هو ساسي سيدي بري جهرور كلا يدك سمايان ما لو ور بهير باسو كلي ما ترى باسو كلي انت سو جيجانا باسو كشي بوم تربان كلا يدين كراعي ما نت مر ولا يدين خدر يا رسامها إلا سافر سوانا لا يدين بومك ما حكى قبتين وحبا ما هير أودل سمايستن إذا كو تعبية تير ما بيري واحدة وأكسب قريسين با إذا كو بوجات قبتين لجو جرني يا عروري يا ضد كده تي يا أرمادي صدق كون هاي صدق كون هاي دي اللي سوق لي عدين تي لكاني أي هذا نسك ترى ده ما يقول على نسك قات أو سك أوران ويقولوا جينا سر هير أودل وين ويعد كده أقصار نسوي لك هدينا وحبس كعلينين شيء قبل هالك أكو أو هالك سكوت فتاع عش شيء قبل أمبيجينهم أو قصنا سر يقوم ما يقصنينه غير أودل بروح أو شيطان حديلا إني كجشوبته الله يدين بابا بعدين كمل يلا ما كنت راضين ماي وداس إنسان أنا بحياة بحياة بب يعني دت محمودة هانديكاب أو تيسم بعد مودة دتك أو تيسم عادية بعد مودة وايد دت كان عادي لقينا سعشورته وضل عنايا الدجاج كلي عنايو way arurtan tahriibaysa koodina ay shashan mushahar qaataan way adu xan uqubadan ugu sameeyaan arurta iyagoo oo buurhi sanaag haysta
oo 2.5 trillion heli karaya sida iyaguba mashaariicda uga qaataan Soomaaliya uga saxeexanaya dekedaha iyo mashaariicda uga qaadanayaan way Soomaaliya saxeexeed uga qaadan waydan in shirkad la idinku keero sanad shirkad oo dab kale idin macdanta la idin qodo caruurtiinu ay 17 ku bishi qaadato oo aan noolataan oo biyo la idin galiyo xaafadiina Hargeysa iyo Burco iyo Ceeriga why haddii dadan kari kareen halkaas ku jirtaane ordu u geeyo kuwa dareen kale oo ka soo qaada darajada aasiisan doqomada keenana annaka cid idin ku dhiibayne annaka idin soo saarna keenana hadarradu badidan anigu qabiilahan no qabiilahan cid ugu ma heeliyo laakiin haddu qabiilkayga iyo dulmi lagu sameeyay kama aamusi karo haddu qabiilka ku abtisada ay yihiin dadka Soomaaliyeed ka mid yihiin waa dadka Soomaaliyeed inta aan dooda iyaguna waa ka mid kuwa cuqubada ugu xun lagu sameeyay iyo dulmiga ugu xumana waa kuwa qabiil kale aan ka soo jeeday T36 la baxay la yiraahdo ama garxas la yiraahdo dulmiga ugu badan kuwaas lagu hayaa kama hadli jirin way waxa korayeen qoladiina anigu kama gabado xitaa qolo kama gabado qolada yada samaha qolada yada hadii dulmi lagu sameeyay uga tagi maayo because of waa qoladiina ee ka aamun naba inaan ka aamusan dambe naba way wadulaysin dulqaadku waa dulqaad badan I know wax walba ka tago dulqaad laakiin noocan waa duqniimo maaha iska roga dulmiga damn it iska roga bal waxa idin haystay bal noocyada idin hanjabay idin haysta caruurtiina leenaya eega sidigiin what's going on موحي الدرين كي يديق الهامة دي كنو سودي كي فاني تشري اللي بحيدة سودي كي اللي بحيدة كسو من اللي بح عرورتي سالة شقامة دارتين أو لسك الله يهرك كلاو لسك حيك حدو هبليسة عرورتي من اللي بح عرورتي سالو سودو ولا ماركتين واي اللي بح حنو سيدتان اللي بح يوسو وريتي ديقا يدنك لما انتين ديقا بحلك مرول باللي بح بس كسو سوي ويس اللي بح نبذني وشيفا سو كي فولفولي موسى موسى سوف توفولي اللي بح بقرانسا iyaga dhagaha waxay kuwa dhagaha waxay waxaan G36 baahayn reer geysa ayaa libaaxi dhagaha waxay isagu muxuu uga jeeday magaraasa calaamada garxaj sweeye ayaa calaamad waligood ahaa libaaxa oo calaamada han jiray waligood gabayadii hore ku jirta boolaalsan horteen ayaa libaax sheegan jireen calaamadooda dadka beeruhu qolo waliba waxba calaamad loogu sameeyay yani karakterkii dadku beriga lahaayeen ayay ku qaateen malaha dad dhiiran bay ahaayeen oo deegaama sameeyay oo belaayo oo dhiirano waa ayaa han jireen intana dee aan cuqubada ku dhicin ila quluubta xagga kale laga rugin yani waxaan dad aad u dheer markaa way la baxeen beri hore gabayada loogu gabiyay laakiin lidahi soki musa fulay ee dhagaha way haysteen waxa uga jeeday magaran saab sixir bay ahayd miya oromadii u soo dhibtay nafti naga lidaha waa calaamada lidaha fuul maya wax kale uga jeeday nimankii libaaxa calaamadooda ahayd waa anigaa fuushan igamana rog kartaan idinka ayaana ii qabanaya dhagaha ayuu uga jeeday nobody knows noticed may samaynin in note gareeyaan fulihii dhagaha loo hayo silsiladaha libaax loogu hayo inaan inoo way salaax xisaaba in iyo cheater isaga meel ka jifeen taa ultimate salaax xisaa iyo inamo iyagana toban silsiladood baa lagu qabtay waa loo hayo markaas waxa dheeg inta ka baqay xagga dabka soo fulay xagga dabeed fulinimada inta leeg haddana wuxuu uga jeeday libaaxe anaa fulay maanta ayuu uga jeeday idina waa u haystaan you don't know way galay sidilo أدر دي سوالي دك سوالي عاو دد كوي سيحي باب فلايا بل انتي ناسي غارسيا عدي لهاي كردigo مركا وحسك عليو ما لايا حيوم يعني وحسك عليا قبيل هان امد دريمي لكن وحن دري دد سومالي دو عقوبة يدل من لغو حيو مدد دير لغو حيو وحكا هل يانا آني چرين وحو هيلين يا چرين ايو اسو هيلين ينين يعني وي مركا ان شاء الله دي لهاي كردigo and hiring message بوها message hiring بوها ميا إن شاء الله هدي لهاي كده قو وانا قاعدين دورنا وكهذا يا إن لايت الدورة شدو قاريسو وعوين إلى سو حرير غير ودنيو خبرنا بدن ما كواين كجود بسانو دت أيضاً بقى ور أي كل سوني ده أوي رجع نمادي أوي كل سوني ده وإن الدت حد لي يا رتان أو كدع له ما هاي كل سوني ده كقاعدة وار ما اللي بدن فلا كبقى نسم أفرت فلياشة وفليال ما أنتوا ده رجع كل مية أنا إذا كله ولا هو فليال إنت حكمت واب فليال هات كرر والله labaatan ina hadday buurta u gashay argeysa ka yaacaya way ay idin duleynayaan noocyadaasi